waxaan ku dhahay xataa wargabo fariiso ana u dhahay xabad ku dhacday soo taagan oo sarjoog ka dhacay ma garatay Noor Maxamed Macallin Hussein oo iftiin u ahaa qoyskan ayaa ka mid noqday dadkii noloshooda ay galaafatay shaqaaqadii ka dhacday maanta agagaarka isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho intaas ka sokow arinta kale ee xanuunka badan ayaa ah in Noor uu rajaynayay in uu aabo noqdo dhawaan balse nasiib uma uusan yeelan in ifka uu ku sii nagaado reerka halkan ku nool saakan nabad ayay ku soo waabareysteen laakiin hadda waqtigan aan idin la hadlayo taasibaad u taalo oo waxa geeriyooday wiil noloshooda laf dhabar u ahaa isla markaasina ku geeriyooday israsaasayntii maanta ka dhacday isgoyska Banaadir ee magaalada caasimadda Muqdisho waxa uu cabitaan ku iibin jiray halka shaqaaqadu ay ka dhacday mid ka mid ah dadkii dariska ay ku ahaayeen aaga goobtii garacsigiisa ayaa ka warbixiyay sida ay wax u dhaceen dhib ka dhacay dhib aad u weyn ka dhacay oo dagaalo isheg la dhaafsaday laba ciidan dhaxdood ayaan ku dhex jirnay wiil meeshan ku gadaayay cabitaan ku shiidayay ayaa ku dhintay marka aniga markaas isla markaas uga soo tagay waxaan ku dhahay xataa wargabo fariiso ana u dhahay xabad ku dhacday soo taagan oo sarjoog ka dhacay ma garatay xabadihii maanta la isdhaafsanayay ayaa dhibaataas ay tahay ninkaas miskiinka ku dhintay suuqan oo isheega dil ku ranin fiican uu ahaa aniga horta waa jiifay aniga waa jiifay oo waa hurdaayay hurdadii aan ku soo kacay wiilka hadda dhintay ayaa ii yimaaday hurdada iga kiciyay waxaan ku dhahay war koronto kuma hayay dhaaf waa jiifaaye albaabka intu ugu ballaqan oo qaawan sandaqada yartaan ku jiray aniga ma fahanti isla markaasi uga soo tagay aan soo fariistayne asoo sarajoog kasii dhacay aan arkay xabadina bilaabatay wuxuu shiidayay cabitaan uu shiidayay wuxuu jajaraynayay cambo jajaranayay markaas isla markaa cambo jajaranayay wuu taagnaa ciidankii oo soo istaagay isgooska soo istaagay ciidan kale soo istaagay fiiriyo maagay xabadii oo bilaabatay koowaada ku dhacday dhinaca kale Shariif Maxamed Macallin Hussein oo ah walaalka ka weyn marxuumka geeriyooday ayaa sharaxaya sida qoyska ay u taabatay geerida walaalkii ka yar walaalkii iga yarba waa hadaad iga yara marka kale aniga waxaan ahay majaanid saaki waxa geeridiisa meesha lagu soo sheegay markii dagaalka meesha ka bilaawday marka alxamdulillaah ay kulli ilaahay aanu naxristan dhayna marka xigta waxa rabnaa ii sheeg dadkii meesha ku dagaalamay oo gacantooda ku dhintay walaalkeena anaa macnaha ii sheeg taliyaha degmada hodan iyo booliskooda anaa macnaha ii sheegeen waxay xaqeen ah inooga soo qaadaan walaalkeena waxa weeye xaaskiisa waxaa amal u ahay baadiya jirtaa isaga intuu joogay 4 sano meesha ka shaqeysanayay marka de alxamdulillaah maanta waxa weeye arrin waxa murugo laba isagoo le ilaahay hano kaalmeeyo noo dhammaanteen isagana allah naxariisto faadumo jiino maxamed waa eedada soo korsatay wiilkan maanta ku geeriyooday shaqaaqadii ka dhacday muqdisho waxa ay ka dalbatay madaxda dalka in cadaalad loo helo geerida wiilkooda unugaasa isoo wacay oo isaga la dhashtay unugu miid way maawali dhahay waa soo orday markii meeshii imaaday miidkiisa la idiidi haddana luqluqa ku soo galebo saasa ku soo qaatay oo wax 4 sano camal aan meesha ku shaqeynay ha saakisa nabada ku soo waabareysteen hadda taxsiba idinta la waadan la qaybsaneyna allah uu kristo drink qoyska sidee u socon wallahi billahi murugo adduunka inta ma dhaafayso saasa xaal yahay maxaa dalbanaysa marka wallahi ina haqaani oo helno oo wiilkaasi oo dadkii dili oo na soo qabto oo sharciga la marsiyo arabnaa dhacdadan oo kale iyo kuwa ka daran oo qoysas badan mahadho ku reebtay ayaa ka dhacay Muqdisho walow maanta aysan jirin cid loo raacanayo dhibta gaartay wiilkan mustaqbalka u ahaa qoyskiisa Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo buttonka Pay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadimna confirm ugu dambeyntiina gali mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta